hangodomo gede dunaya gashiyo harra marke gabha noqdan kum waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed magacaygu waa Amran Xalane waxaan ahay hooyo dhiban oo gabadheedii ay ka maqan tahay waxaan iga maqan gabar yar oo aan qaan gaarin xarun ay wax ka baranaysay ayaa waxa ka kixiyay gabdh kale waxay geeyeen waxaan ku raahaa gabdhihii waxaan saan u baareen waxaan soo ogaanay in gabdhihii ay u gacan galiyeen ciidamada madaxtooyada ilaalada madaxtooyada markaan soo ogaanay waxaan u nimid CID-da oo aan u sheegnay arrintani markaan u sheegnay waxay CID na dhahay waa idin baad goobayna gabadhiini marka sidii gabadhii loo raadinay wax CID iska daba mareen iyo iska daba wareeg markaan ku daalnay xil dhibaano waa u geeynay dad kale sarsar waa u geeynay nimankii marka ogaanay in ay ciidamadaas oo madax ilaalada oo madaxtooyada ay yihiin waa la soo xiray maxkamaddii aan tagnay ciidamka qalabka sida waa la soo xiray labadii nin mid wuxuu ahaa mid sawirka gabadha intuu soo tuuray yiri gabadhan gabadhiini ma tahay haa $200 haliisiya gabadhi meel baan ku ogahay mid kalena wuxuu ahaa midka gabadheyda lambar 4 gaari uga qaaday gurigiisii geeyay marka gabdhihii gabadheyda kaxeeyay laba ka mid ah ayaa CID soo xireen labadiina damaanad ayay ku sii daayeen marka CID waxa dhacday markaan iri CID gabdhihii maxaa damaanad ugu sii dayseen xog ayaan ka helnay gabdhihii damaanad adag aan ku sii dayna gabadhaadiina waan ku raadinayna ay ku dhahan waxa dhacday marka gabadheedii waxayna tuseen CID message ay u soo dirtay gabdhihii ay sii dayeen gabar ka mid ah gabadheedi Ingiriis waxay ku soo qoraysaa heblaayo ninkii aad igu daba dartay inuu kufsado isku day marka CID waxaan ku jiraa islaanimo ma jirto miya Soomaalinimo ma jirto miya muslimati miya gabadheeda u jeedin message-da ay soo diraysay leey qol jingada ku jirtaa gabadheeda la ii raadiyo waa raadinayna gabadhaadi marka waxa dhacday in xataa mid ka mid ah xeer ilaaliye maxkamadda khayr Allah si uu nacaawiyay una la yimid CID-da uu yiri maxaa idinka qaldan walaalyaal dad islaam muslimatiin gabadhan maxaa u meermeerinaysan arrinteed wax waad ka ogtihiin fariimihii xataa ay isdhaafsadeen gabadhi keena ama gabadha damaanada aad ku sii dayseen oo gabadha fariimahan ay u soo dirtay keena waay nimankii way xiran yihiin wixii waa ku cadiyihiin gabdhaasa u baahanna may waa keenayna laba saddex wiig hana saddex bir hana la siiyo saddexdii bir waxay dhashay saddex wiig marka aniga xaal mastuur wax waa ku soo waayay maxaan ku jiraa sharci wax waan ku soo waayay gabadheeda qurbahan ka keen waxaan islaa waddankaaga sharci iyo waxaad kala dambeyn baa ka jirta waxbaa ku helaysaa wax aan ku helay midna ma jirto dowladdii waddanka ka talinaysa ayaan xaq darro kala kulmay cadaalad darro kala kulmay waxaan dad muslimiinta ah soomaalida ka codsanayaa in gabadheydii la ii keeno khaasatan madaxweynaha farmaajo waxaan ka codsanayaa maadaama ciidamada madaxtooyada ay yihiin wax gabadheyda xog ku haysta lacagna na soo weydiinaya ma burcad badeeda gabadheyda marka la leeyahay $200 la keena $2,000 xataa annagoo u ogoloo dhahan waa idin siinana gabadhi keena waxaa dhacday inay dhaheen gabadhi haddana ma naqaan meel kuma ogin marka waxaan dowladda sharafta la ka codsanayaa khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo intii wax ka qaban karta kiiskan inay gabadheydii nolol iyo gaarimindo kuma hayo in la kufsado in la dilo in badda lagu rido warka ma hayo haddii islaanimo iyo dadnimo ay jirto gabadheydii ayaa u baahna sababta maanta in dhashareerka aan u xirto waxay tahay cabsi darteed waayo markaan ogaanay ciidamada ilaalada madaxweynaha inay kiiskii faraha la gashay midkii sawirka soo tuuray kuwii sawirka soo tuuray mid ka mid ah oo gaashaan la dhaxaa ii hanjaba wuxuu igu yiri haddaad arrinteeda warbaahinta la tagtaan aad la tagtid waxa waa ku dilayaa marka waxaan haynaa cadeymo badan waxaan hayaa codad waxaan hayaa video waxaan hayaa warqadihii maxkamadda iyo intii kiiskaygii uu soo maro dhan ayaan hayaa marka wax walba cadeyn ayaan u haynaa marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa aniga hadda wixii dhan in la soo bandhigo raali kama iyo marka uu horeysa waxaan rabaa dowladda inay arrintan wax ka qabato waxaan hay aniga gabadha maqan ayeeyadeed gabadha dalka la keenay waxaa la rabay dadkeedii dantee dalkeeda iyo dhaqanka Soomaalida inay barato waxaa dhacday meel quraanka baranaysa in gabadha ka wadeen in ay gabdhihii la galeen musaska madaxtooyada sida la sheegay hadii aan dacwo tagnay oo aan tagnay CID-da laba bilood ayay iska kaayay daba wareejinaysay waxay noo qabateen ma jiraan
waxaan ka codsanayaa jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya annagoo calanka hoostiisa joogno in gabadheenni laba bilood waddanka dhexdiisa lagu haysto oo xoogna looga haysto ayaanu u sheegaynaa. Waxaan ka codsanaynaa in arrintaa loo istaago, inaan arrintaa la yaraysan, in gabadheenni geeri iyo nolol meel lagu sheego ayaan ka codsanayaa. Dowladdii u dhaaratay danta iyo dalka Soomaaliyeed ee kitaabka gacanta u saartay arrintaas idinka idin sugaysaa. Waa inaad wax noo qabataan. Gabar baa naga maqan, xanuunkeeday leedahay, ummaddii maqashaa ka naxaysa, annagana hurdo iyo hoyaad waa beelnay. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa madaxda sharaftale arrintaa inay soo farageliyaan oo ay wax noo qabtaan oo gabadheenni geeri iyo nolol mid un meel lagu sheego. بسم الله الرحمن الرحيم waxaan rabaa inaan muxuu aha umada Soomaaliyeed la socodsiino walwalkii ka qabeen hooyo amran xalane oo ayaan dhawayd meediyaha aad uga soo muuqatay oo ay ka maqnayd gabadheedii aanana kuna ballan qaadnay inaanu gabadhaas aanu raadinayno haddaanu nahay booliiska iyo ciidamada amniga oo aanu la tiiraysanahay hooyadeed dhibka ay la qabtaan la qabayno. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed gabadhaas in la helay gacan amniyana ay ku jirto, inkastoo gabadha hooyadeed ay ku sheegtay gabar yar oo 14 jir ah oo ciidamada iyo wax lagu ay ku eedaysay waxyaabo noocaas ah. Anaga waxaa naga go'anaa gabadheenni inaanu helo oo dadaal dheer ayaa booliisku sameeyey. Gabadhaasi gabar 18 jir ah weeye, ciidamo ka haysta iyo cid aragtina ma jirto. Waxaa gacanta ku haysay hay-ad dar yeesha gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaqan celinta loo keeno dalkan. Gabadhan iyadoo 4 gabdhooda kale ahaayeen, 3 kale waa la helay, waxay ka soo carareen oo xoogaa dhibaato ka geysteen centerkii lagu hayay oo wax lagu baraayay. Kadibna hay-addaas gacanta ku dhigtay, gacantaas iyagana ilaa haddana iyaga ahaaya. Marka waxaan rabaa inay ogaadaan ummadda Soomaaliyeed inaanu ballantii aanu qaadnay ee ahayd inaanu la danqanayno hooyada, aanu fulinayno. Ciidanku hawlgal badan buu sameeyey, sidaasaan ugu bashaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed. Gabadhii waxaa magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan, gabadhaasoo magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan hooyadeedna ku sheegtay 14 jir, hase yeeshee 18 jir ah, kana soo baxsatay xarumihii lagu hayay oo ay dhowr bilood ku jirtay. Iyadii 3 gabdhood oo kale, 3 kale waa la helay iyada maqneyd, iyadana waxaa gacanta ku hayay hay-ad la yiraaho Center of Development, Women's Development, oo hay-ad Soomaalidu gacanta ku haysa. Gabadhiin halkaas ay ku sugan tahay ummadda Soomaalida waxaan u sheegayaa gabadhiin la helay saanu ballan qaadnay aanu raadinayni. Amaal Nuur Cusmaan. Imise jir baad tahay? 28. Okay. Soomaaliya muddo joogtay? Waxaa joogaa sanadii 7 bil. Meeshaa joogtay marka meel lagaa soo wada miyaa mise? May xaruuna ku jiri jiray sanadii 3 bil ku jiray anaa ka soo baxsaday. Anay gobdaas la naqsheena waa soo baxsaday. Soo baxsatay marka soo baxsatay kadib? Kadib saaxiibaa la joogay meel safe a joogay, qof wax ma geysanin. Okay, ciidii waxaa la sheegay in maxaa kurada lagu afduubtay oo ciidamo saraakiili askar dib ku geysteen, ciidamo la xiriirtay ama dib ku geystay ama wax kugu sameeyay ma jiraan? Ciidamo la xiriir ma jirto, qof dib ay geystay ma jirto. Hadda waxaan jeclaan lahayd. Hadda waxaan jeclaan lahaa inaa laabto, insha Allah mar dowa laabnaa. Dalkaa ka tagtay? Denmarka ka imaaday. Family ma family inta ay joogaan, qaarna xagee joogaan. Adoo hadda happy oo faraxsan oo ku qanacsan baa laabanaysa. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Xijaar oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in hay-adaha amnigu ay markaasi heleen amal isla markaana ay bad qabto. Dhinaca kale, xog ay heshay warbaahinta dalsan ayaa sheegaysa in amal loo dhoofiyey dalka ay dhalashadiisa haysato ee Denmark xilli dambe oo caawa ahna ay tegayso galabta, ayaana la xaqiijiyey in magaalada Muqdisho ay ka qaaday diyaaradda Qatar Airways, waxayna ku dhooftay travel documents oo safiiradda Denmark ee Soomaaliya oo arrintan Muqdisho u timid ay
uga keentay magaalada Nairobi sida ay noo xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan laamaha amniga iyo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya maadaama uu baasaboorkeedi ka dhumay amal sida mas'uuliyiintaas ay sheegeen. Mas'uuliyiinta arrimahan aan ka soo xiganay waxaa kaloo ay sheegeen in amal ay bad qabto iyaduna ay codsatay sida ay hadalka u dhigeen in dalkeeda loo celiyo oo ay qaangaar tahay xubno ehelka ahna ay ugu horeeyaan.